iyadoo maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba Soomaaliland laga dareemayay sixir barar aad u sarreeya qiimo dhac ku yimid shilinka Soomaaliland iyo doolarka oo isagu hawada maray ayaa xukuumadda Soomaaliland arrinkaasi u aanaysay shirkada gaar loo leeyahay oo ay ka mid tahay shirkadda Telesom adeegeeda saad xadhig xifiltan iyo xog iswareysi dheer kadib oo dhex maray xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka shirkadda Telesom ayaa markii ugu horreysay waxaa arrinkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore bangiga dhexe ee Soomaaliland Cabdi Dirar Cabdi isagoona sheegay in shirkadda Telesom adeegeeda saad sal iyo raad midna aanu ku lahayn sixir bararka ka jira guud ahaanba Soomaaliland. Gudoomiye oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi saad iyo dahab shiilba dahaba horta waa shirkado waaweyn oo aanu wada shaqayn jirnay markii aan banka joogay. Saaxiibtinimuna ay naga dhexaysay, nalana dadaali jiray oo gacanna siin jiray oo wax naga tari jiray sidii loo ridi lahaa dollar. Hase yeeshee intii dambe waxaan u malaynayaa anigu ma garanayo waxa dhacay, dad kulli gacanna siiyo unbay ahaayeen, laakiin intii dambe wax dhacay garan maayo oo maogtahay ay roolkii ay ciyaari jireen baad moodaa inuu meesha ka baxa waa ka baaqsadeen. Calaa kulli xaal, anigu waxaan qabaa mar haddii la fiksgareeyey doolarkii mar haddii la fiksgareeyey sicirkii sarifku wuxuu noqday waxaan iminka sicir barar marna keeni karin. Marka waxaan qabaa ii dahab iyo saadka midna inaanu iminka keeni karin sicir barar. Waxay soo tarareeyey talooyinka loo soo jeedinaya xukuumadda Soomaaliland ee ku aadan xaluhelidda sixir bararka guud ahaanba ka jira Soomaaliland ee ka imanaya madax maamul iyo miskiinba, iyagoona guud ahaanba ay sheegayeen kaalinta weyn ee adeega saad ugu jira horumarka dalka iyo dadkaba. Yaxye Sheekh Ismaaciil, Kelsan TV, Hargeysa.